مواطنين تي اوغو هريسي اي كي ما دا ودن كسودان غارهان مغالة دا قرطوم ايا سو غاري مغالة دا مخدشو وحا قرون كديارة دا ها اي آدان عاد دي كسود اوي مسوليين كترسان وزارة داري مها ديباد دا اي حكومة دا فدرالك سوماليا لان يردان او تراهان غاري ساسدود اي توبان ايا كامي دا ها مواطنين كو قوضون سن قرطوم حيلي و هالكاسي كسعدو داقال كا اوضا حيا ملتريغا يحوغا RSF ee wadankaasi kusimaha xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ambassador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari ayaa ka warbixiyay sida dhalinyaradani ay ku soo gaareen Soomaaliya xilli culad xoogan ay ka socoto wadankii ay ka yimaadeen aan joognaa garoonka caalamiga ee Aadan Cabdi Cusmaan Aadan Cade waxaan ku soo dhaweeynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo 18 qof oo ka kooban oo laga soo qaaday magaalada Baluuj ee wadanka Koonfurta Suudaan iyagoo ka soo baxay markii hore Qartuum soo gaaray meeshaasi ama xuduuda magaaladaasi Baluuj la yiraahdo waxaan rabaa wax soo qaaday diyaarad ay leedahay ciidamada Kenya oo muwaadiniin Kenya ka qaaday waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca dawladda Soomaaliyeed inaan u mahadceliyo dawladda Kenya gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa wasiirka gaashaandhiga mudane Aadan Barre Ducale oo qayb weyn ka qaatay waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arintan walwal badan ka qabay isla markaana si toos ah ula socday asaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee mudane Abshir Umar Jaama Huruse oo isagoo xanuunsan ka shaqeynaya arintan waxaan ilaahi uga mahadcelinaynaa in uu dadkaasi iyagoo bad qaba ay dalkooda ku soo laabteen waxaana sidoo kale hadda ay dawladdu aad culays u saareysaa inta dadkaasi sidii loo samato bixin lahaa waa ku faraxsanahay sida ay wasaaraddu arintan uga shaqeynayso oo ay u xilsaartay diblomaasiyiin waxaana rajaynaynaa in dadku ay si nabad ah dalkooda dib ugu soo noqdaan iyadoo ay munaasabadaasi iyo fursadaasi maalinteeda aan u dabaaldegi doono inta hadda timid dhamaanta waa ku faraxsanahay inay dalkooda ku soo noqdeen iyagoo nabad qaba Suudaan waxa wax ku soo bartay kumanaan Soomaali ah oo qaarkood ay xilal sare ka hayaan dawladda federaalka Soomaaliya welina waxa ku sugan kumanaan kale oo Soomaaliyeed kuwaasi oo dawladdu xilligan ku hoolan tahay sidii dalkooda ay dib ugu soo celin lahayd Safiya Cismaan Cabdulleh Shabeelle TV magaalada Muqdisho Blend على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdilhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami